maaragtay project gan wajiga koowaad muddo hal sano ayuu ku dhamaanayay insha Allah waxaan rajaynaynaa bishan Maarso gudheeda in la furo sidaan dhowr mar hore u sheegney waxaan rajaynaynaa insha Allah in lagu daro 215 mitir oo tikadi hore la dayac tiro fandarrada iyo dhamaan waxa weeye meelaha maaragtay port balka ah iyo maaragtay dhamaan meelaha badeecadu ku degto xafaaradii dreijinka aan hore u furnay u xarig jarnay inay shaqada bilowdana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay shaqadii hadda gaadlaynka dhinaciisa ayay ka wadaa insha Allah waxay u gudbi doontaa dhanka channelka iyo dhinacyada kaleeto waxaan rajaynaynaa insha Allah in meelihii cargo-ga ahaa iyo warehouse-yadii iyo wajiga koowaad waxa weeye macluumaadkii insha Allah in la publish kareeyo iyada sida caadadu tahayna mar walba waxyaabaha tikada laga qabanayo iyo sida ay maaratay u fulayso shaqada tikadu sida xukuumadu ay mar walba caadada noo ahayd waxa soo maaratay proposal-ka marka la keeno la isla maaratay diyaariyo waxa loo publish kareen jiray bulshacabka reer Puntland inay arkaan xukuumadda waxyaabaha ay kaabayaasha dhaqaalaha maadaama ay muhiim noo yihiin muddo badan ay dadka reer Puntland ku taameeyeen in kaabayaasha dhaqaalaha isbeddel ka muuqdo maadaama waddanku ay imanayaan in gaadiid fara badan oo ka gedisan gaadiidka hore loo isticmaali jiray ka waaweyn ka xajmi ballaaran ka drafti dheer maadaama tikaduna ay u baahnayd in la jaanqaado tikadaha caalamka iyo shuruucda ay ku shaqeeyaan iyo nidaamka runtii madaxweynaha dowladan uu hoggaaminayo madaxweyne Sa Cabdullaahi Dani waxay hormood u tahay in ay kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismayaasha iyo wax walba ay maaratay insha Allah ay u soo jeesato muddo 4 sano baa la lahaa dalkan kaabayaashiisa dhaqaalaha iyo jidadkiisa waa la isticmaalayay waxba laguma darin laakiin xukuumaddani waxa ay bilowgiiba waxa weeye ay hormood u ahayd inay meel walba waxa weeye baahideeda gaarka in assessment lagu sameeyo oo hore lagala falgalo tikadu runtii muuqaalkeedu uu ka gedisan yahay muddo sanad ka hore lighting system-ka iyo maaragtay waxyaabaha hadda finalizing-ka markay dhamaystirmaana waxaan rajaynaynaa in suurad qurxoon oo ummada soo jiidanaysa oo badeecadna la keeni karo wax walbana waxa weeye capacity u yeelanaysa inay dejiso lagana raro inay noqon doonto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhanka adeega bulshada sida amniga oo runtii tagadani qaabka ay u shaqeynayso 24 saaca oo sugidda amnigeeda iyo bulshada siday ugu kalsoon tahay oo ay u tahay meel aan waxba faldambiyeeda uusan ka dhicin waxna lagu xadin waxna maaragtay aan lagu dibin daabiyeyn aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa ciidanka ilaalada tikada customka oo isaguna ah qaybta canshuuraha runtii oo ah institutionada ka howlgala tikada iyagana waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa qaabka ay bulshada maaragtay u soo dhoweeyaan waxyaabaha maaragtay facility-ga ay u baahan yihiin ay ugu qabtaan tikadani waa tikad furan sidaan hore u sheegnayna waxa ay badeecadeedu tagtaa Central Soomaaliya iyo Itoobiya intuba ilaa iyo gedo meesha ugu dambeysa waxa ay ku tagtaa waa adeeg bulsho oo furan oo dah furan oo runtii ay maaragtay ummad dadka jecel soo dhoweynaysa bay ku caanbaxday tikadani waa tikad runtii ah tikad obina oo cid walba ay la imaan karto badeecadeeda.